kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal habeen wanaagsan halka aad naga daawanaysaan waa galka wararka waana toddoba iyo tobanka bisha sagaalaad ee sebteembar sanadka labada kun afar iyo labaatan qodobada aan rabo in si gaar ah aan idinkugu soo gudbiyo baraamij ureedkanna waxaa ka mid a xasan sheekh maxamuud oo tallaabadii u dambeysay u qaaday dhanka cabdicasi laftigaren madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya xasan waxa uu u diray laftigaren seedigiisa waxaana markaan la amray inuu dhaqaaqo taliyo shub taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed waa la iskala soo tegey sheekh aadan maxamed nuur madoobe guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyo waan waantii uu ka dhex waday labada dhinac markaana waxaa la howlgeliyey taliya mahad cabdiraxmaan aadan uo badi dadka ay u garan og yihiin ama ay u yaqaanaan taliyo shub waxaa lagu amray inuu keeno muqdisho cabdicasil laftagaren maadaama laftagaren uu qabo gabar uu dhalay oo uu aabbo u yahay mahad cabdiraxmaan aadan taliyo shub halkan ayaa ku daawan doontaan xoga xasaasi ah oo arimahaasi oo dhan daaran talow lafta garhan taliyo shub ma ka aqbali doonaa waan waanta uu wado dhanka kalena dalabka xasan ma ajiibi doonaa oo ma imaan doonaa gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya barnaamijhkan ayaa ku ogaan doontaan oo aan idinkugu lafaguri doonnaa qodobadaas ayaa si gaara barnaamijkan ugu lafaguri doonnaa waan waanta taliyo shub maxay kaga bedelnaan doontaa middii uu horay u sameeyey islamarkaasina uu ku guul daraystay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe halkan ku daawo daawade marka la soo dhawaada muuqaalkii noo laagaray la sii wadaag saaxibadaada kale janalkeenna na kusoo birowsabiskaraabinosar aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna bal marka ugu horayso waxa aan ku bilaabayaa dagaalkii ade, ka dhaxeeyey laftegaren iyo sidoo kale madaxtooyada villa soomaaliya waxaa muuqata in madaxtooyada ay ku soo jabtay dagaalkaas isla markaasina guuldarro qarhaar u dhedhamiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud hadda madaxtooyada soomaaliya laftgaren waxay u dirtay taliyo shub oo ay ku dhahday adiga ayuu wiilkaada yahay balla soo hadal oo wixii uu rabo soo ogow diyaar ayaan ula nahay ee nabad uun ka keen taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jenaraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa waxa uu aqbalay dalabka xasaasiga ah ee uga yimid madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaas oo ku jah wareersan khadiyadda la xidhiirta xiisadda ka soo cusboonaatay maamulka koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada villa soomaaliya horay dhexdhexaadin midda la mid a waxaa sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe balse waxaa galka wararka loo xaqiijiyey ilowareedyo lagu kalsoon yahayna ay u sheegeen in guddoomiya aadan madoobe uu ka quustay islamarkaasina uu meel cad ka soo istaagay xaalinta xiisadda u dhaxaysa villa soomaaliya iyo sidoo kale cabdicasiis xassan maxamed laftagaden hogaamiyaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa isha lagu hayaa sidoo kalena dadka soomaaliyeed ay aad u dhowrayaan natiijada uu keeno taliya <tallee> mahad cabdiraxmaan aadan oo badi dadka ay u garan og yihiin ama ay u yaqaanaan taliya shub cabdicasiis xasan maxamed laftgrend madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya waxa uu qabaa sidoo kalena u dhaxda caruurna uu ka dhalay gebar uu dhalay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jenaraal mahad cabdiraxmaan aadan xasan sheekh maxamuud waxa uu isleeyahay armuu qadariyaa islamarkaasina uu soo dhoweeyaa saydigiisa gaarka ah oo ay dadka isaga dhow yihiin taliya shub markaan waxa uu dhankiisa filayaa in natiijo wax-ku ool ah oo ka bedelan tii guddoomiya aadan madoobe uu ka keeno hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis loftegaren xiisadda udhexaysa villa soomaaliya iyo sidoo kale maamulka koonfur galbeed ayaa waxa ay gaartay fiinta sare xasan waxa uu la yaaban yahay waxa dhacaya iyo sidoo kale waxa indhihiisu ay qabanayaan go'aanadii ayaa ka soo dhammaaday sidoo kale waxa uu weysan yahay tallaabo uu u qaado dhanka hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis lofgren waxa uu dhowr jeer ku fekeray in uu weerar culus ku qaado baydhaba islamarkaasina halkaa uu ka soo xiro cabdicasiis loftrgren keeno gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya garoonka aadan cadday laga soo dejiyo godka jilaconna loo dhaadhiciyo sidaasina lagu qabto doorashada koonfur galbeed oo halkaasi la geeyo siyaasi daacad u ah villa soomaaliya danaheeda gaarka ahna ka shaqeeya laakiin tallaabadaas xasan waxa uu isdhahay dabcan armaad ku fashilantaa oo aad qorshahaasi adiga uun ku jabtaa xiisadan haddii ay sii socoto dhibaato culus ayay dalka gelin kartaa ayy leeyihiin falaqayayaasha arrimaha amniga ee soomaaliya waxa ayse kula talinayaan madaxweynaha dalka xasan sheikh maxamuud in uu arintu qaboojiyo islamarkaasina garta uu dhexda soo dhigo so arintaanna uu la wadaago sidoo kalena la kaashado siyaasiyiinta waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed arrintanna wax weyn ka gooyn kara ama ka geli kara hadda waa la soo dhoweeya dabcan siyaasadda uu u marayo sidii loo xalin lahaa dabcan khilaafkan kala dhaxeeya hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis laftagaren waxa uu tallaabadii ugu horraysay ee uu qaado ahayd in halkaas uu u diray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre kulamo ayuu xamse la qaatay cabdicasiis laftgaren laakiin waxay ku soo dhammaadeen fashil iyo natiijo la'aan wax midrodhal ah waa uu kala soo laaban waayoy baydhaba isagoo faramaran ayuu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya taas oo uu la yaabay sidoo kalena uu la fajacay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ka dib fashilkii ra'iisul wasaare xamse uu kala soo laabtay baydhaba xasan ayaa go'aansaday dhanka kale in arintan uu u wakiisho islamarkaasina uu u diro guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo xilligan ka mid a siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee ku jira dowladda soomaaliya kana soo jeeda maamulka koonfur galbeed soomaaliya saaxiib dhowna la'ah cabdicasiis laftigaren oo ay xasan si weyn isku hayaan dabcan xilligan la taagan yahay gudoomiya aadan madoobe wakhtiyo kala duwan ayuu qabsaday si uu u xaliyo xiisaddan laakiin ugu dambeyn kadka taleefanka oo ay iskala hadleen laftigaren waxay isku maryeen hadallo xanaf leh oo aflagaado u badnaa sida ilo xogogaale ay u xaqiijiyeen warbaahinta galka wararka hadalkii ayaa ka qaraaraaday labada dhinac oo lafta gareen iyo guddoomiya aadan madoobe haddiiba waxaa la sheegay ay isku dhowaan lahaayeen ama ay e ahaan lahaayeen laba nin oo isla fadhida waxa ay e isla geli lahaayeen gacmaha oo dagaal toosa ayaa dhex mari lahaa taas oo ka dhigan in hadalladii ay hawada isku marinayeen markii ay qadka taleefonka iskala hadlayeen ay ahaayeen kuwo markaasi aan wanaagsanayn oo danaha labada dhinacba ka tarjumaya waxa ay la gaartay meeshii ugu sarhaysay si sidoo kalena ugu xumayd si kasta oo ay ahaato iyo aadan madoobe si kasta oo uu ugu soo guuldaraysto xalinta arintan hadda xasan sheekh maxamuud waxa uu qaaday tallaabadii ugu dambaysay waxa uuna hoolgeliyey sidoo kalena arintan uu u diray taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jenaraal mahad cabdiraxmaan aadan oo ay si toosa isugu dhow yihiin hogaamiyaha koonfur galbeed abdicaziis xasan maxamed laftagren maadaama loftagrend uu qabo sidoo kalena ay u dhaxdo gabar uu dhalay taliya shub taliyo shub waxaa arintan uu ka gooyo iyo sidoo kale waxa uu ku soo kordhiyo siyaasadaha isdiidan ee koonfur galbeed iyo villo somaaliya ayaa la eegayaa sidoo kalena isha lagu hayaa annagana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa dabcan labada dhinacba xiisadooda halka ay marayso wadahadallada socda iyo midhodhalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha muuqaalkan la gaarsiiy saaxiibadaada kale la sii wadaag oo sidoo kale ha ka hilmaamin inaad lagarayso maxaa yeeley laagta ayaa wax weyn u talaysa muuqaalka oo meel dheer gaarsiinaysa janalkeena haddii aad ku cusubta ayna ka mid noqon saaxiibada ku xidran oo macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ay ku gadaaman xaaladda guud ee dalka ka hela halkan sabskribe inosar oo faragga baleelka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodkaaga wixii aragtiha qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee kommantiga inoogu reeb تانيه واربحين تان مدري لو مدري انتي نوديه بسووقكم مدونا صاحب يال نبد قليو